حكومة الصومالي اللي أنا يا جواب حد كبح سي هذا الكسوي يري وسير كاريمها دي بده ودن كاسي الصومالية كاسو كك هاد لي أريمها شركة دي بي ويل إذا كده مجال ده بربرع حكومة ضايع هذا الكاسي كشيك تيمد خل خل جلين لغو سمينا يوحدي الكسومالي لان يا إمارات كا برا الكسوي بحي وزير ده أريمها دي بده الصومالي لان ما أنت أو أي بيشو تهاي سجال كا بيشم تون لبكون يلا باتن مالي نمثل ساعة برا الكسوي كقرن لو قد أفك عربي يا وحود الناس ده تن dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ka xuntahay hadalka ka soo yeelay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgalinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta dawladda taagta daran ee Soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixisay inay hor istaagto isla markaana siyaasadeyso mashruucyada maalgashi iyo horumarineed ee dawladda Imaaraadka Carabtu ka wada jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo ah wax aan marnaba la aqbali karin jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal madax banaan oo aan wax xidhiidh ah la lahayn Soomaaliya waqti xaadirkana ma jiraan wax isfahan ah ama wada hadal ah oo u socda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya maadaama aanu maamulka Muqdisho ka jira ahayn maamul mas'uul ah isla markaana aanu daacad ka ahayn wada hadal midal dhal ah oo noqda wada hadal midal dhal noqda oo ay labada dal ku kala baxaan ugu dambeyntii dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay si buuxda ugu wargelinaysaa dawladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalahanahay dawladaha xubnaha ka jaamacadda Carabta ayaa adduunka indhiisa kalaba in madaxbanaanida Soomaaliland tahay mid aan ka laabasho lahayn isla markaana dadka reer Soomaaliland diyaar ay u yihiin mid dhalinta qadiyadooda ay xaq u leeyihiin wax kasto oo ay ku kacayso iyo waqti kasto oo ay qaadanayso